السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي وحنوم هذا علينا يا حال كان شقدي كسي سعوتي سيقود وسيركي هذا شقدا كبحي يوقع سمها يضمان شقالها رنتي وزارة دا هولا ذا نضا يوقع حقبت كذا رنتي مغلا ها وات كنتر تعبي وانا قبلها وحي جوجا لول جامع runtii shaqo weyn bay qabteen oo la dhigi karo maartay maanta anaga waxaan ugu nimid maartay meel ay wax ka bilaaban yihiin haday noqoto xagga dhismayaasha wasaaradda iyo manaahijta iyo waxbarashada iyo shaqaalaha iyo si guud waxyaalaha maartay ay qabteen way ku mahadsan yihiin mucilinna anagu runtii waxaan la saaray mas-uuliyad mas-uuliyaduna tashriif ma aha waa culays qofka muslimka ah markuu dhaarto oo loo dhaariyo mas-uuliyad ayna tahay inuu ka cadaalad sameeyo waxa uu ka shaqeynayana uu ogyahay xaaladda lagu jiro waxa lagu farxi kara maa masale adag weye maarata runtii dadka soomaalidu way iskaga farxaan oo laga yaaba qofka in tiktaab la mariyo oo uu ku dhaarto wallaahi billaahi tallaahi haddana inuu gadaasha iska tuuro laakiin anugu waxaan aaminsanaha inay tahay mas-uuliyad culus runtii sababtoo alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi qur-aankiisa samaawaadka iyo ardahan u bandhignay maarata ammaanada way diideen waxa mar ahal insaan inahu kaana daruuman jahuulan yani waxa lagu tusaya dadka yani insaanku inuu yahay maaratay jaahilnimo kaga sugan yahay culayska ilahay wax ka hadlan doona xadiiska nabi alayhi salatu garanaysaan uu leeyahy adduunka waad ku ordi doontaan aakhira markii lagaana waxay noqon doontaa maarata nooc kale oo khasaara intaa markii looga gudbo haddii mas-uuliyaddana la saaray waxaa la ka codsanayaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo oo runtii aan ka baryaynaa waxaan ku dadaali doonaa si siman guud ahaan ummadda soomaaliyeed inaan ugu shaqeyno si gaarana reejo ballaan iyo shacabkooda iyo dhallinyaradooda iyo gabdhahooda iyo guud ahaan runtii bulshada faraha badan ee baahiyaha gaarkaa qaba inaan u adeegi doono runtii oo meesha hadda ay taagan tahay aan horey uga sii wadi doono oo annagu la kaashanayna runtii shaqaalihii iyo wasiirkii hore iyo agaasimaha iyo dadkii hay-adihii dawliga ay la shaqeynayeen inaan meesha hadday taagan tahay kasii wadi doono aan korsii geli doono waxbarashadu runtii waxa weeyaan ummad kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala adduunka u keenay mar hor iyo mar dambaba waxyaalaha ku kala horreeyeen waxay ahayd maaratay cilmiga iyo waxbarashada ayay ahayd ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay qur-aankiisa qofka wax garanaya qofka aan garanayn masilma ma sinna walal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun marka dabcan waxbarashadu middii ilaahay loogu dhawaanayay iyo tii kale adduunyada labaduba way isku jirtaa ismana diidayaan oo iskaabayaan ugu dambeyn waxaan leeyahay shaqaalihii wasaaraddan ka shaqeynayay qaybahooda kala duwan waxaan leeyahay soo dhawaada waan wada shaqeyn doonaa si hufan oo sharci iyo maaratay ay ku jirto maaratay ixtiraam annagu ku tixgelin doyno qof kasta runtii khibraddiisa iyo howlkarnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo hufnaantiisa waan wada shaqeyn doonaa waxbarashadu runtii waxa weeye waxyaalaha waxay ka mid tahay ay waajibka tahay inaan la siyaasadaynin oo ummadda soomaaliyeed runtii ugu dhaxaysa iyadii caafimaadka iyo hay-adda maaratay waxbarasho waa bulshada waxay leeyihiin waaye maaratay waxay bulshadu leeyihiin aad iyo aad baan runtii xafladda maanta ugu faraxsanahay iyo inuu ilaahay subxana wa tacaala lasoo gaadhsiiyo